maantana soo sharaftay. Muxuu ahaa jeclaatay inaan dhegaystaan baahiyaana, muxuu ahaa war saxaafadeedkan. Marka hore waxaan jeclahay inaan idinka iyo dhammaan inta idin dhegaysato meel kasta ee dunida ka joogaan ummadda Soomaaliyeed inaan salaamo. Salaanta kadib waxaan jeclahay ujeedada muxuu ahaa war saxaafadeedkan inaan idii qeexo. Wuxuu salka ku hayaa arinta shahaada bixinta ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee ka qalinjibiya dugsiga sare shahaadadii qaadanayaan oo maalmahan xiisad weyn ku hayay warbaahinta Soomaaliyeed. Arintaas waxaan rabaa marka hore inaan qeexo in aysan salka ku haynin dastuurka. Marka dadku fasirayeen waxay ku fasirayeen dastuurka gol iyo dastuurka kan. Arintan arin dastuurka lagu fasiro ma aha, waan idiin sheegi doonaa sababta. Arintan arin heshiisyo iyo waxa salka ku hayo ma aha. Arintan waxa ay tahay waxa weeye arin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyey aqoontiisa shahaadada uu qaadanayo in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo mid aan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid ah. Arintu salka ku hayso arintaas. Dadaale ma taqaanaa dastuurku wuxuu ogol yahay in ardayda Soomaaliyeed waxbarasho helaan, waxaas waa marin habaabin. Dastuurku waa leeyahay, laakiin wax ka khuseeyo mowduucaas sida ay dastuurku u fasirayaan ma aha. Arintan waa arin basiida oo sahlan, waxa weeye ardaygu imtixaan ha galo, shahaado u qalmo wixii uu shaqaystayna ha la siiyo. Qofkii aan imtixaankaas gelinna waa inuusan, iyadoo aan la dhehaynin waa fiican yahay waa xun yahay, waa inuusan shahaado helin. Waa arin aad saas basiid u ah. Ma jiro dastuur dhahayo ardayga Soomaaliyeed ha la kala fadli yeelo, midna imtixaan ha la geliyo shahaado ha la siiyo, midna yuusan imtixaan gelina ha la siiyo shahaado. Dastuur dhahayo Soomaaliya kuma yaalo, sharci Soomaaliyeed oo arinta fasaxayna kuma yaalo, caqliga wanaagsanne meel ay kaga taalo arday imtixaan galay iyo midaan imtixaan gelin isku shahaado ha qaataan, meel caqliga wanaagsan xitaa uu ka tilmaamayo ma jirto. Marka waxa la isku khaldaya marka waxa weeye dastuurka yar iyo heshiisyada jira iyo wax noocaas. Waa arrintu saasay u sahlan tahay, arrintu saasay fasiraadeedu runta dhabta oo gundhiga u ah waa taas. Waxaan la leeyahay waxaa la faragelinayaa waxbarashada maamul goboleedyada, waxaa la faragelinayaa muxuu ahaa madax banaanida muxuu ahaa iyo inay hawsha waxbarashada qabsadaan dadka. Waxaasoo dhan waa mar habaabin. Midaal haddii hadda aan usoo qaadano maamul goboleedkan muxuu ahaa arintiisu hadda taagan tahay, wax waxbarashadooda farageliya ma jirto, xataa imtixaanka laftirkiis wax farageliya ma jiro. Way madax banaan yihiin, waxbarashadooda muxuu ahaa wadaan tabartooda meeshay geysaba iyo dadkooda siday wax u baraanba imtixaankay qaadaan. Laakiin waxa meeshu sarta ka qorantay waxa weeye imtixaankan qaadaya ilmahayga waxaan rabaan siinayaa, cidna igama warqabayso. Xataa ilmuhu waxay yihiin ma ogaanaysaan shahaadaad bixinaysaan. Laakiin waxaas waxa weeye waa sid bursi ee aan marnaba la qaadan karin. Su-aashu marka waxa weeye maxaa loo qaadi la'yahay? Arintan waxay u baahan tahay fasiraad yar inay fahmaan ummadda Soomaaliyeed. Burburkii kadib waxaa dhacday in waxbarashada dad Soomaaliyeed oo isxil saaray oo markaan qoriga iyo xabadda iskula jeesanay go-aan gaaray inaysan iftiinku dumin, dadkaa markay soo saareen caruurtii
ay dugsi sare ka soo saareen waxaana si darro noqotay laakiin tabartu ay sheegtay in dalada badan ay shahaado baxshaan adduunyadu markii shahaadadii la wada tagay adduunyadu way yaabtay waxay dhaheen waruuxan macquul ma in intaan oo shahaado kala duwan hal dal uu ka soo baxo arrintaas bacda waxbarashada way isku tageen waxa la yidhi waxaan maxaan ka yeelnaa adduunyadii gacantay ay naga taageen maxaan yeelna waxaa lagu heshiiyey in waddanku hal imtixaan galo hal manhajna uu yeesho xukuumadda federaalkuna ay arrintaa hogaamiso heshiiska asiga ah waa meel maray daladaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan noocay doonaan ba ha noqdaan dadka dareenay shaqo fiican ayay qabteen waxaa la bilaabay imtixaankii waxaa la bilaabay in manhajkii la mideeyo oo la isku toosiyo oo buwaagtiis la qoro oo wixiis la sameeyo nasiib darro maamul goboleedka puntland arrintaas sababtay doonaan ha sheegaan waa ka gacan sayreen waa diideen waan 4 sano socotay ayaa hadda soo gabagabooday 4 sano sanadba sanaday ku amaahanayeen sanadka dambaan gelaynaa sanadkan hanala waxeeyo hadda waxay soo gaartay heer haddii shahaado la siiyo arday ama puntland ka yimaado meeshuu doonaa ka yimaado arday aan shaqaysanin haddii shahaado la siiyo shahaada soomaaliyeed ee adduunyada hortiisa ka qiimo beelayso iyo jaamacadaha dalka intaba maaha keliya adduunyada jaamacadaha dalka amar cadaan siinay in jaamacaddii qaadata arday aan shahaadada dugsiga sare imtixaankeeda fariisan in jaamacaddaas aqoonsi aysan ka helaynin wasaaradda waxbarashada intaa maxaa looga golleeyay waxaa looga golleeyay in shahaadadu qiimo yeelato in waxbarashadu adkaato muxuu ahaa adduunyadana aan la tartanno hadday dhici weyso maxaa dhacayo waxaa dhacayo in qolo walbaba shahaadadooda meel gaara ku samaysato meeshii shalay laga yimid lagu noqdo imtixaankan midaysan ee dugsiga sare waxa macnihiisu yahay ma aha ardayga keliya in la imtixaanayo waxa la imtixaanayo waa sistemka waxbarashadoo dhan macalinka ardayga wax soo baray imtixaanka ayuu u fadhiyaa maalintaas maxaa ardaygu wuxuu keeno waxaa loo nasbiyeynaya macalinka daladihii muxuu ahaa la qiimeynaya waxaa la qiimeynaya maamul goboleedyadii waxaa la qiimeynaya maamulka dugsi walba ayaa la qiimeynaya waxaa la qiimeynaya siyaasadda dowladda waxaa la qiimeynaya manhajka imtixaankan macnihiisu waa ka weyn yahay maamul goboleed iyo anaa kana iyo anaa kaasa haddii marka maamul goboleed diido annaga wasaaradda howlo badan oo kale noo yaal waqtina ku dhumin mayno mana ka daba ordayna intaan ka daba ordnay ka badan maxaa yeele ma awoodno waqtina uma hayno howl badan oo kale noo tal haddii maamul goboleed diido midkuu doono ha noqdo iyagaa madax bannaan maamulka ay joogaan iyagaa dantooda yaqaan iyagaa shacabkooda uu la xisaabtamaya iyagaa laga rabaa inay arintaas meel mariyaan laakiin annaga marnaba mowqifka cad oo aan marnaba gorgortan lahayn ee wasaaradda waxbarashada waxaa waaye in arday aan shaqaysanin aan la boqrin oo aan la siinin shahaado uusan shaqaysan waa nasiib darro marka in la siyaasadeeyey runtii waa ay dhibtay aadaan uga xumaaday inaan fiirsado waalidiintii reer puntland muxuu ahaa warbaahintooda waalidiinta waxay ku hadleen waa sax ardagu xaq wuxuu leeyahay shahaado inuu helo ardaga wuxuu xaq u leeyahay in waxbarashadiisa la yiraahdo shaahid baa laga yahay inuu howshaa gutay waajibkaa 12 sana xaq bay u leeyihin waaridkii arduguna farxaday u tahay markay imtixaankaa ku guuleystaan laakiin yaa ka hor istaagay way su-aasha waxaa ka hor istaagay maamulka puntland oo aada moodid inay aada iyo aada u siyaasadeeyeen
markay siyaasadihii kale oo dhan meelay marsiyaan ay waayeen inay waxbarashadii siyaasadeeyaan oy ku gorgortamaan. Waa arkayseen wasiirka waxbarashada oo runtii nin aan aad u ixtiraamo ah, nin aan aad u aqaanan ah, laba sitimaanna marti noogu ahaa xamar, fikirkiisii soo u fikiraaya aan aqaano, laakiin aan ogahay inuusan wax awooda ku lahayn fulinta siyaasadda waxbarashada ee Puntland. Siyaasadda waxbarashada Puntland daday u afduuban tahay. Aan warkaa ku soo celiyo, waalidiinta iyo ardayda Puntland way og yihiin in waxbarashada dad u afduuban tahay. Wadaadkii 80 jirka ahaa ee rabo in muxuu ahaa 18 jirka reer Puntland oo mustaqbali ay seejiyo ayuu afduuban tahay. Asiga iyo kuwa say doonaanba xiriir ha u lahaadaan xiriirka ay leeyihiin. Waxaan arkaa wiilkiisoo qaylinaayo, waxaan arkaa mataqaanaa kuwa ka horreeya qaylinaayo Juxa iyo muxuu ahaa Cali Xaaji iyo dad noocaasa. War dadkan kulligood haddii si loo yiraahdo isku siya, maxaa ay u hortaagan yihiin waxbarashada iyo aqoonta iyo imtixaanka iyo shahaado bixinta Puntland ay la wadaagi lahayd walaalahooda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan? Waxa Puntland ay uga duwan tahay kuwa kale maxay ku fasirayaan? Wax kale anigu ma arko. Waa siyaasad xumo, waxaa iskaga khaldantay waxbarashada iyo waxa ay tahay siyaasadda Soomaaliyeed. Siyaasadda Soomaaliyeed meeshay doontaa ka dhacdo, laakiin marnaba lama siyaasadeyn karo aayaha caruurta Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa marka maamulka Puntland, meel walaal xakaraan ma jirto, walaalidka caal waaye. Waxaa ka qayb galay sheekadan xildhibaanada reer Puntland, gacanti ka taage. Waxaa ka qayb galay wasiirada reer Puntland ee aan colleagues ka nahay oo u safray inay arrintan xal u soo helaan. Waa la soo bahdilay si loola macaamilay ummadda oo dhan. Waxaa ka qayb galay senator lixa oo Puntland wakiil ka ah wakacal waaye. Waxaa mar labaad galay arrintan xildhibaanada reer Puntland oo koox ka maqan tahay wakacal waaye. Hadda ummadda Soomaaliyeed ayay hortaalaa, waxay hortaalaa waalidiintii ardayda. Annaga wasaarad ahaan mowqifkeen waa kaas, mowqif aan ka gorgortamaynana ma ah. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, caruurta waxaa la dhihi jiray aabow ka yar iga celi, ka weyna iska celinaya. Waxaan arkaay madaxweyne Farmaajo iyadoo afka lala galay oo la cambaaraynayo oo leeyahay asigaa ka mas-uul asaa kaasa. Madaxweyne Farmaajo mas-uuliyadiisu intaas waa ka weyn tahay. Wasaaradda waxbarashada cidna wax uma dictate garayso siyaasadeeda meel ayaan marsiinayna, mana ka qaadanayno, mana uga aaba yeelayno dad raba inay ku ugaarsadaan tacliinta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ta Puntland. Reer Puntland waalidiin badanaa ila soo xiriirtay, iskuullo badanaa ila soo xiriiray, degmooyina ila soo xiriiray oo kulligood ka cabanaayo afduubka lagu hayo hawshooda, oo ay rabaan inay walaalahooda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wax la qaybsadaan. Qaarkood intooda badan waxay ugu yiraahdeen noo imow imtixaanka qaad. Qaarkood waxay yiraahdeen noo astee maamul gurcan oo mushkilada luqunta noogu jiro, meel noo astee aan caruurteena keesanno oo imtixaanka looga qaado. Codsigaas wasaaraddu waa ka baarandegaysa, waa wadnaa wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Waalidiintii ardayda, waxaan rabaa inaan si cad ugu sheego mowqifka wasaaraddu inuu saas yahay, in hawsha ay la taallo maamulka
reer Puntland. Waxaan idinku la talinayaa inaad maamulkaas aad ula xisaabtantaan ood runta u sheegtaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kala qobayaan oo kala fadli yeelayaan danahooda gaarka ku fushanayaan. Annaga Puntland markaan wasaaradda imid, sheekada hadda taallo ayaa tiilay. Wasaaraddu waxay lahayd imtixaanadan shaqaysan shahaadadiisa ma helaysaan. Puntland waxay lahaayeen war imtixaankii waaba dhacay sanadka dambe aan galnay sanadkan muxuu ahaa ardada ha nagoo siiyo shahaado. Wasaaradduna markaa waxay ku jawaabaysay sanadka horeba saasaa laheede. Gartaas anoo cusub markaan qaaday waxaan u ridiyay dhinaca Puntland. Intaa uguma ekeen waxay rixtaa shahaada xagga ha laga bixiyo, sistamka ha la qaada xagga ha laga bixiyo, iyaguna ha u soo diyaar garoobaan sanadka soo socda. Sanadkii soo socdo sanadkii horey ahayd meeshay marti waad arkayseen. Haddii marka reer Puntland aysan sheegaynin sababta ay waxaan u rabaan oo ay ka daba meereysanayaan dastuurka iyo heblowga iyo kan iyo waxaan khuseyninba arrintan muxuu ahaa annaga wax badan kama qaban karno. Keliya waa inaan difaacnaa ummadda Soomaaliyeed oo kale inaysan shahaadadu ka halaabin oo shahaadadu aysan ka muxuu ahaa qiimo dhicin. Intaa keliya aan samayn karnaa, biyo daate dabadooda la qabtaa, inta kalaan badbaadinayna. Haddiise ay diyaar u soo noqoto Puntland in ay bahda Soomaaliyeed ee waxbarashada kasoo qayb galaan, gacna furanaan kusoo dhaweyneynaa. Haddii ay aaminsan yihiin inay wax fiican hayaan, iyagaaba hadda buundayaasha oo dhan iyo wax walba qaadanaya. Haddiise waxa aan tuhmayna ay jiraan, iyadana faa'iido khasaare ma arkin, way saxmayaan oo dad saxmay noqonaya. Intaa waxaan rabaa inaan kusoo ganaanudo mowqifka wasaaradda ee ku abaaran shahaada bixinta. Ma aha imtixaan yaa qaadi karo, ma aha muxuu hayaa xaq u leh inuu wax barto, taa waa la iska ogyahay. Imtixaan hadday Puntland qaado, annaga hadda way qaadi jirtay, wax probleemana kuma qabno. Laakiin shahaada bixinta, shahaado ardaga Puntland uusan gelin, uusan imtixaankaas ku baasin, shahaadadeeda ma arkaayo. Mana aha aniga keliya inaan u diidanahay, maamul goboleedyada oo dhammaa diidan. Shir wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada oo dhan iskugu yimaadeen intaan aan ka ahayn Puntland oo qaadacay, waxay yiraahdeen haddaa shahaado siisid, ajende ka mid ajendeenu ah, haddaa shahaado siisid Puntland, imtixaan aysan gelin shahaado ku siisid, annagana imtixaanadeenna annagaa samaysanayna aadna shahaadaad bixinaysa. Marka arrintu waa ka weyn tahay. Muxuu ahaa imtixaan iyo heblow iyo waxaan, meesha mabda adag iyo wax la difaacay waa. Waxaa qiyaastaa adiga baasaboorka la yiraahdo maamul goboleed baasaboor ha samaysto, waxay ka duwan tahay male. Taasay la macno tahay.